waxa ku soo baxay gudoomiyaha raiska caawin jamciyada walaalkeen yahya saxardiid noor jamciyadu ay ku midoobay madaristu magaalada booro meel hudu ayaa maanta hotelka soo way magaalada booro ku qabsaday shirkii afraad isla markaasina lagu dooranayay mas'uuliyiinta cusub ee hoggaamin doona labada sano ee soo socota kadib markii uu xulku ka dhamaaday mas'uuliyiintii ku horreeyay jamciyadani oo ku midoobeen guud ahaanba madaarista qur-aanka kariimka ee magaalada booroma ayaa ah mid ka shaqeysa horumarinta macalinka iyo ardayda iyo isku xirka madaarista magaalada booroma ugu horreyn waxaa shirka furay sheekh maxamed faarax raage guddoomiyihii hore ee jamciyatul huda waxaana uu ku waramay waxqabad ku qabsoomay muddadaas uu xilkaasi u hayay jamciyadda haddana bulshada fiita waxaa noo soo dhamaaday labada sano maanta nagaagtay maalinta maalinteedii baa la doortay maanta xilkii wareejeenna hortiga insha allah qolada shuurada u joogta waxa weeyaan wax badan baan insha allah soo qabanay jamciyadda jamciyadda waxaan waxay ka shaqaysaa maraakista qur-aanka kariimka inay nidaamka u ilaaliso nidaamka xeeroosaadka ay leeyihiin xeeroosaadka ay leeyihiin waxaa ka mid ah maraakista inay ka warhayso weliba maamulayaasha se u maamulaan iyo maraakista sida xaalada u gaadiyiin waxaan qabanay waxaa ka mid ah inaan mucallimiinta jamciyatu huda maraakisteeda dhigta aan iskugu wada yeednay anniga oo mucallimiin aqoon u leh maxaana qaabka tadriiska ugu yeednay inay aqoontooda kor u qaadaan iyagoo mar kasta haddana waxbarasho ku jira iyagoona sii baraya dadka ayay haddana had iyo jeer jamciyadda ku dadaalaysaa inay ufuqooda kor u qaado marka macalimiinta ayaa isku wada yeelnay kadib waxaa la siiyey markaa tababar qaabka waxay u dhigayaan mar kale haddana waxaan iskugu yeelnay oon u qabanay tababar labaad macalimiinta jamciyatu huda ka dhigan gaada luqada carabiga farbabka ayaan u jeedaa siday ciyaarka yaryar usoo korin lahayen maskaxdooda waxna u faasiin lahayen ayaan u qabanay waxaa ka mid a nagwo ballaadhan oo iyadana ha qabanay waxaa ka mid a musaabaqo xadiis u tartameen jamciyaddu ayaa ka mid ah waxyaalo fara badan taasoo kharash ilaa lacag badan ay ku baxday ilaa 2500 oo jamciyadda jeefkeedu waxaan xusuustaa waxaa ka mid a markaa had iyo jeer jamciyaddu inay kormeerna ay kusoo samayso marka ikhwaani fillah jamciyaddu insha allah halkaasay kasii socon doontaa annaga way naga dhamaatay labadii sano waxaynu leenahay kolleyba gaabin fara badan aniga maamul ahaan maamulka ahaa gaabin badan baad sameyn marka ilaahayna waxaan ka codsanaya inu iga dhaafo idin kale insha allahu tacaala inaad qof iga dadaal badan oo ragaada niyadka doorataan hadda laga bilaabana xumi jamciyadda ka mid aan ahay xilkii aan u hayay labada sano u dambeeyey oo ahaa ku-xigeenka gudoomiyaha inaan si sharci jirto aan u wareejiyey waxaan ambala qaadaya ilaahaydankii cid kasta oo loo doorto oo u soo baxda maamulka labada sano ee soo socda insha allahu tacaala inaan si hagarlaan ula shaqeyn sekreteerka jamciyadda marka xilal badan baan iska hayayo sekreteer noon ahaa afdhiye noon ahaa waxa weeyaan howlo badan qiyaastiina waxaan qiyaasayaa walaalaha in waxa weeyaan runtii si fiican nooga soo wada shaqeeyey oo nasoo soo shaqeynay sekreteernimadii guda jiray doorashada hoggaanka cusub oo markaasi ahayd hal qof iyo hal cood jeex laba cod
marka waxa ku guuleystay gudoomiyaha xigeenka jamciyadda Sheikh Maxamed Faaxraagi de wax la sheegaba iska cadahay soo kala bar waxa qaatay filfil codadkii gudoomiyaha shuurada waa Cabdiraxmaan Sultan oo laba cod ku qaaday insha Allah ta'ala weys hal cod marka gudoomiyaha taxanaadku waa Xuseen Daar Salaam maasha halka marka guush waxa ku raacday Cabdikani Mahdi Sheikh Ilmi Ismaaciil iyo Sheikh Hussein Nur Qalil oo ka mid ah culimada magaalada Boorama oo goob joog ka ah doorashada iyo ayaa bogaadiyay hoggaanka cusub ee la doortay waxaan aad ugu hambalyeynayaa ragga akhyaarta ee la doortay Sheikh Yahya oo raisul jamciya ah iyo Sheikh Maxamed Faarax oo naayib raisul jamciya iyo culimada kale runtii mas'uuliyadka kala duwan jamciyada insha Allah ta'ala ka hayn doona aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Ilaah subxaana wa ta'ala xilku yaryaray si malaha sida sheegnay Ilaahay inuu u fudaydiyo aad baan ugu faraxsanahay Ilaahay subxaana wa ta'ala xilka ay qaadeen Allah ku asturo Ilaahay ha garab galo Ilaahay maarta waxa weeyaan iyan u bariyeynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwa xilka ka soo baxa inta kalena waxaan leeyahay u duceeya goor iyo ayaan u duceeya Allah ina barakeeyo dhamaantiinba ugu dambeyn waxa doorashada kadib dareenku uga cabiray gudoomiyihii hore ee jamciyadul huda ahna gudoomiyihii ku xigeenka cusub ee jamciyadda Sheikh Maxamed Faarax Raagi iyo Dr. Yahya Saxardiid Nuur gudoomiyaha cusub ee majaraahay doona labada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ba mahadle naftayda iyo nafii naxoon dardaarame ee cabsida Ilaahay jamciyadul huda oo maanta halkan doorashadii afraad ku gashay lixdan xubnood ayay soo saareen gudoomiyaha waa Dr. Yahya Saxardiid waxaan leeyahay Dr. insha Allah ku soo dhawow Ilaahayna subxaanahu wa ta'ala kugu asturo kiisi fiican u hoggaamiyana Allah ka dhigo aniga markii hore ahaa imkana waan ku wareejiyay saxar maanta tahay maalin khamiis ah 5 bisha Shacbaan 1440 Ilaahay baan subxaanahu wa ta'ala u mahadnaqayna markii hore horeysii dambeysay Ilaahay baan mahadle marka labaad waxaan u mahadnaqayaa jamciyadul huda xubnaheeda oo dhameystiran runtii ay gartay ama ay doortay xilka inaan noqdo gudoomiyaha jamciyadul huda labada sano soo socda insha Allah ta'ala Ilaahay waxaan ka barayaa inuu Ilaahay u asturo si wanaagsan ka shaqeeyo Ilaahay ga dhigo walaalahayga igula jira golaha fulintana iyagana la doortay waan soo dhaweynayaa insha Allah ta'ala dhamaantayo Ilaahay ha naga dhigo kuwi xilka si wanaagsan uga soo baxa billahi tawfiiq assalaamu calaykum wa rahmatullah Cabdirsaaq Umar Macad Awliyo Boorama